madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa xariga ka jaray waddo cusub oo laamiya islamarkaana isku xirta waddooyinka shangaani iyo weliba cabdilcasiis ee gobolka banaadir taa oo loogu magacdaray abwaan cabdulaahi suldaan timcade madaxweynaha ayaa dul istaagay doorkii taariikhda lahaa oo abwaan timcade ku lahaa halgankii xornimadoonka iyo weliba waqtigii dowlad dhiska soomaaliya ayaa waxa uu ku sheegay muhiimadda ay leedahay in dib loo xasuusto halyeeyadii usoo halgamay xornimadoonka dalkeenna iyo weliba midnimada dalka. madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale xariga ka jaray waddo kale oo gasha xeebta liido taas cabdullaahi suldaan timcade oo ah halyeey soomaaliyeed lagu qaadamay oo aan ka xasuusano tixdiisii gabayga ahayd uu jiriyey runtii taasna waxay ahayd wax soo jiidatay shucuurta iyo dareenka ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. nadir ah noqdo magaalada muqdisho cabdiraxmaan cumar cusmaan injineer yariiso ayaa waxa uu sheegay in maalintii uu la wareegay majaraha gobolka ay tahay waddadii sagaalaad oo qaar la dhammaystiray qaarkoodna ay dhagax dhigeen waxaana uu sheegay in maamulka gobolka ay ka go-an tahay bilix soo celinta caasimadda. dhanka kale madaxweynaha ayaa xariga ka jaray waddada liida ee gobolka banaadir waxaana uu bogaadiyey maamulka gobolka banaadir dadaalada wax ku oolka ah ay ka wadaan dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale bilix soo celinta caasimadda. waxaa aad ugu faraxsannahay maanta in madaxweynuhu uu xariga ka jaro laba waddo oo muhiim iyo halbowlo u ah caasimadda dalka oo ah waddadan liida hadda joogno iyo waddadii shangaani hadda uu madaxweynuhu isagana xariga ka soo jaray oo loo bixiyey suldaan cabdullaahi suldaan timcade oo runtii maalmaha xorriyadda madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu gartay in haliyeeyda iyo dadkii muwaadiniintii soomaaliyeed ee lagu xasuusan lahaa maalmaha xorriyadda taariikh loo sameeyo. marka waddadaas oo shangaani hadda waxaa loo bixiyey abwaan cabdullaahi suldaan timcade aragtidaas dheere madaxweynahana aad iyo aad uga mahadcelinaynaa. sidoo kale waddadan liido oo halbowle iyadana u ahayd bulshada in laami laga dhigo waxay ka mid ahayd waddooyinkii sagaalka laami ee aan hirgelinay muddadii sanadkii barka ee aan maamulka gobolka joognay. annaga maamulka gobolka waxaana ogaan waxay tahay dibudhiska soo celinta bilicda caasimadda. waxaana aad uga mahadcelinaynaa bulshada soomaaliyeed oo runtii si isxilqaana mashruuc walba oo hirgelinayna kaalin weyn ka qaata. maantana arkayna caasimadii in barnaamijka isxilqaan uu hirgalay oo runtii aragtida madaxweyne ahayd febraayo 2017 wixii ka dambeeyeyna waxaan ujeednaa dowladdii shacab isla socda, dowladdii shacab wax wada qabsanaya, isku tashanaya. barnaamijkaas isxilqaanna runtii uu keenay in bulshadii iyo dowladnimadiiba isku soo dhawaato. marka aad iyo aad kaga mahadcelinaynaa. waddadan liido kama sheekeyn karo siday dhallinyarada iyo halbowlo ugu tahay. sidoo kale waddada shangaanina waxay ahayd waddo bajaaj leyda runtii isku xirta degmada cabdicasiis iyo kaaraan iyo dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfurba, iyadana in dhib weyn lagu qabay waddadaas oo haddana aad uga mahadcelinayno bajaajleydii iyo baabuurta dadweynahana ay maanta si wanaagsan u soo marayaan. marka waxaan rabnaa inta dhimana inaan sii dhudhuujinno, sii adkaysanno, kana wada shaqayno horumarka caasimadda. oo maasintiin cabdullaahi cabdirasaaq aadan casaani star tv muqdisho.